وحي سكدي ده أنا قبيل وحي سكدي ده لاجر وحي سكدي ده إن لا استعماله وحكومة تدين عقل جس استعماله شرب كيو كسوة شيء قبيل كي مرق ده غير كي هو سو كسوة شيء يا غير كلا استيلي وحلو قدومي إن له هيليو وحلا كرمة بابرتي ولا سارية هاي حلا قع صدين وراعه سو أباب الكقاب دجال كقايب قلنا قضو ما دامو هان العسكرية هسيش هو سكديد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودا وضع وضع الملك سيدك سوغنتين وحن رنتي آد يادو همباليين ايا وقصة آد عجيبة صوبان لغي اللي قمك عابو حمس شاعر وقال كي سوال الله يصودر مركا قف كي يصودر يبا وحي قويري عبشكور ووحيا به آد لنير تكبو رنجرتي اما كالهال لجرتي قيب كميدا لنير تو اني عقلك استعمالان وان لا استعمالين يقا تقال الله استعمالين dan kala loo isticmaalin inaan lagu meel gaarin siyaasad dan la inaan ku meel gaarin asii masiirkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan oo aan la isticmaalin ikaas wuxuu ka sheekeynaya runtii arin aad iyo aad u muhiim ah in la isku dayay in loo isticmaalo aana qabiil inuu dhagar geysto inuu dad laayo laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala wuu ka badbaadiyay isaguna wuxuu ahaa qof garashay aqli leh هبي يرادو ما شاء الله قصدي لبكتة وحيابها أنا إن قبيل كهلو إن تطك كلا صوع صوع إن مكرنا سا غير أفقود كهلو إذا صوع أي بنكاري خكين يقصدي وهي أرجل ما أنو أصوم مري يو قصة يقول أعطي بالله كبرتاي وحي أهاي أنا جو أسكرية بالله أعطي فصعيد صوقاتي تيجان ذي دبنتي een markii aan tagay deegaanadii fasax yar oo wax soo qaatay 15 bari ah oo isagoo wax yar iga harsantay 15 bari meelahaas ba xeerka ka dhashay yareen markaas dagaal baa dhacay een laba qabiil baa dagaalantay waxa la yiri dagaal bal aadaya niman baan la ka dilay wax soo arsanayna baabuur baa baxay soo ciid ma saaran in raacda la rabaa qorbaal u seeniy yaa ku diyaar saa magaran rasaasta oo ku diyaar hada waxa raba inaa rageenina la ka dilay aan u soo aaro baa waqti inaa fuushaal raba dagaalku waxa gashay dagaalku waxa gashay waxaan ku eriyay anigu talow min dowladeed baa ahay iskar dowladeed baa ahay kamid ahay shaar dowladeed baa xarnahay fasax ma soo qaato wax yar iga harsan marka ee anigu waxaan ku eriyay dowladdu u shaqeeyaa inaan hoos inta u laabto askariga dadku wixii u haystaan inaan la dhaarin laakiin askariga askarta waa la dhaariyaa aniga markii askariga ahaa waa la dhaariyay waxa la ii dhaariyay dalka iyo dadka iyo diinta intaba ma garanaysaa inaan u shaqeynayo si lillaahi taala ugu shaqeyn doono madaxda kale in la dhaariyo dadba u haysta dhaartan ku taagnaa waxaan ku rumayn dhaariyo askari dowladeed la dhaariyaa ahay tii hoos uma laaban karo dagaal qabiil hoos uma noqon kare talo iga daayay adiga talkii tabti baan kaga faro muruqsaday arrinta ku tala diiday kaga tagay xeradaada ku noqotay xeradaydu waxa ku noqotay ciidanka yaan kibacad laba sano kadib baa haddana sidoo kale fadhax soo qaatay deegaanadii baa imi markii hore laygu dhigayo lalahaa heer baa lagu duulaya mise talkii baa haddana sidii u shirsan meel baa lagu shirsan yahay waa la ii yaara mar kale waxa la yiri shay waa nagu tala diiday waa nagu abar diiday adigoo wiilkeenniya ah wiilkeenni ahaa ma garanaysaa tolkaaginahay ehelkaaginahay baa xaggaa nooga dhaqaaqday oo iyadoo baabuurta la saarayaha nagu tala diiday maantay waa kuu ducaynanaa dagaal baa u soconnaa na raac muxuu yahay dagaalku waan kuli waxaa la yidhi niman tolkeena baa lasoo weeraray waxaa la yidhaahdo niman kala laayeen waxaan rabnaa inaan u helino nimankan ii sheegayo waa nimankii laba sano ka hor lalahaa kaala wax ka soo laa laba sanoba hadda waxaa la leeyahay waa loo helinayaa raac waa yaabay calashaan ninkii shalay aan la dagaalamaysay oo lagu lahaa soo dil laba sano ka hor haa maanta in lagu dhaho u heeli wax ila noqoto soomaalida iyo waalideeda dagaalka waxaad moodaa sab ila iskaga yaray rashaad ani meesha u socdo manaf isbeelaa wataa bilid buruuf miya xarna
وحلي يرادو maxay tahay maalinba meel madaxa lagu gelinay arashan ninki shalay lagu lahaa soo dil maanta u heeli wax aqaliga fariimka qaadan karo waa noqon way waa noqon way waxaan ku irimay raacayo shalayna waxaan ku iri alxamdulillaah baan raacay arinta gelin maanta ma galay waxaan ku iri talo raalaha asa marka waxaan wax ka bartay Soomaalida dagaalkeedu wax mucno ku saleysan diifad weey waa cadiifad iyo qoro joogta ah wuxuu ku leeyihiin eray aan la yaabay baa jira wuxuu ku leeyihiin waa la gobolnimada dirir muxuu yahay naftada helib maya gobolnimada dirir muxuu yahay qolinka dagaal baa naga dhaxeeyay maxay tahay gobolnimadu muqof aanu aan la dagaalamay dagaal naga dhaxeeyay gobolnimo leh aashan markii wuxuu ka dhigteen baa dagaalka Soomaalidu wuxuu u haystaa challenge baa moodada wax challenge camal ah baa moodada kubad in la soo ciyaarayo meel loo baxay baa moodada waxa la yaabay oo kala arkay nin mushaar qaadanaya oo qori haysta ama qori weyn bulshada ka yahay reer la dagaalamaya buu reer baa mushaar siinaya reerka ku duulaya isagu waa reer midna maaha laakiin waa calaamad shaqaystay way dhacdaa way dhacdaa waa waxyaabaha cajiibka oo Soomaalida dhexdeeda kamida laakiin waalida ah marka nin hoob adnaasiro hadalku waa dheereeyay waxaan wax ka bartay cadifada Soomaalida iyo qabiilka sida ay u isticmaalaan iyo dagaalka joogtada ah maalin kasta wiil hooyo dhashay waqti ku bixisay wax la soo baray dagaal iska gelinayo macnaheedu ku saleysnayn marka aadan soo ogyaasha ariga sidaas rabeen dagaal fudud ay geliyaan waxaan dib u ogaaday wiilashooda ay dhaleen inay jaacada ka bartaan Turkiga Bangladesh China iyo India dabaad adigana si fudud ay rabaan in dagaal ku geliyaan waxa waxba ahayn meel baa maanta lagu dagaalamaya dad baa ku baabaaya hooyo ku gablamasa magaranasa ilmaha ku agoomaya magaranasa barika maalina tartibaa waxa la yiraahdo odayaashii labada dhinac dadka madaxa isku gelinayay kuwada sheexayaan ku sheekaysanayaan ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo calaashaan magaranasa laakiin waxa la yiraahdo cid kasta oo fikirta oo aqaliga saliimka ka shaqaysiisa waxaad dib isku xasuusisaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala muxuu ku abuuray maxaa dunida lagu keenay maxaa lagu sameeyay nin reer ku duushiga baya ilaahay ina caabudu ku abuura okay wax kale marka ka baxaga iska dhig ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku abuurtay ka cabso ka baq reerka iyo qabiilka iyo xabada awadataan dhinac dhalinyarada ka maraan ila leeyahay yaa leedii adeegsan si khaldan naftiina yaa lagu khamaarin siyaasi ama oday dan kale kaale iyo magaranaysa ku adeegsan baadan leeyahay intaasna fariin baa halkan fursada uga faa'iideysanaya cid kastoo dhigaysan safarinta u diraya dhalinyarada Soomaaliyeeda qof kastoo naftaada ka bilow toosnaanta qof kasta naftiisaadu ka bilaabo dhalinyaradeena Soomaaliyeed qof qof dhibaateeni ma jiro qof qof cudurka ku dilay ma jiro qof qof dulmiye ma jiro adigu oo naftaada ka bilow cid kale aadi runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya salaano gaarsiinaya Xamse oo soo bandhigay dhacdo 10 ah wuxuu soo bandhigay dhacdo xambaarsan waayo aad u muhiim ay tahay in la ogaado dhalinyarta noociisa ah ee ku dhirinaya inay diidan dulmiga naftooda loo geysanayo aqligooda loo geysanayo garashadooda iyo garaadkooda loo geysanayo qofku haduu diido waxuun macnaheedu ma aha inuu reerkii ka baxay waxa yaab leh laba sano ka hor reerkii la lahaa lagu duulo halalaayo aya laba sano ka bacdi waxa lagu leeyahay iyagii baynu u hiilinayna wa ku ahayd in la laayo ee wax laga tirsanayay yaani subhanaka ya adi yaani sidoo aqligu xumaado odayaasha waxan ka talinayaana waxa yaab leh waxay dabka saarayaan ee baabiinaya waa ubad iyo caruur ee dadka ku tabceen ama si lacab ku korayba marka waxa weyn waa aafaadka iyo inkaaraadka dhacay subxaanaka ya cadi dhalinyartu ha baraarugaan aqligooda ha isticmaalaan mustaqbalkaaga adiga leh naftaada adiga leh aayahaaga adiga leh jiritaankaaga adiga leh dadkaagaad wax la leedahay oo dadkaagaad u hiilinaysaa laakiin ugu hiilinaysaa dulmi iyo dhac iyo meel ka dhac waxaad ugu hiilinaysaa wanaagga waxaad ugu hiilinaysaa saxnaanta iyo toosnaanta iyo horumarka iyo hagaaga laakiin halaaga ugu hiilinaysaa waqtigu heer saraa idin ahaado waxaad isku mid muusad ku dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.